wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland maxamed cabdiraxmaan dhamancad oo ay weheliyaan qaar ka mid a guddi wasiire ah ee ka socday dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa kormeer ku tegay xaafado ay degan yihiin dadka ka soo jeeda deegaanada koonfur galbeed oo ku sugan magaalada garowe ujeedka kormeerka wasiirada ayaa ahaa sidii wasiirada martida ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda nololeed ee dadka ka soo jeeda koonfur galbeed soomaaliya ee ku nool xaafadahaasi intii uu kormeerku socday waxaa wasiirka ku weelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Puntland guddoomiyaha gobolka nugaal iyo xogayaha guud ee caasimadda garowe